assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena xulashada toddobaadka oo maanta marti inoogu yahay runtii abwaan fanaan majaajilaysta iyo weliba la xamaysta faarax murtiile runtii dad badan baa xiisanaya ma malaynaya barnaamijkan isla marhaantaana ay waqti ku qaadanaysa inkastoo aynu maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doono qaybtiisa abwaannimadoo khaliya isla marhaantaana qaybta fanaannimada aynu maalinta ciidka aynu wareysi gaara ula yeelan doono abwaan faarax murtiile ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka xulashada toddobaadka aan idhaahay yaasiin balbalaasha youtubeka yaasiin balbalaasha ugu horreyn faarax muse ismaaciil aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya aad umaad mahadsan tahay waana ku salaamaya waxaan kale salaamayaa yaasiin balbalaarshe aad iyo aad baan salaamayaa waxaan ku leeyay hambal iyo waa lagu ogyahay tahay waxuu ahaa diwaagii weynaa iyo kaydkii togdheer farxaan aad iyo aad xarago saaxiibkay oo sidanka marada kala haya aad baan u salaamaya waan saaxiib kaaranahay hambal iyo aadas ku leeyay farxaan ku salaamayaa guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer burco iyo shacabka reer togdheer iyo guud ahaan baan shacabka soomaaliland iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan wada salaamayaa aadnagu ku salaamaya aad iyo aad baan filaya inay kaaga qaadayaan dhammaantood faarax murtiile runtii kuma soo koobi karno abwaanimadiisa ama suugaantiisa halkan maanta habase haatee waxaynu ku soo qaadan doonaa inta aynu ka geyno abwaan faarax murtiile si aad wada ogtihiin waa abwaan reer UK isla marhaantaana maanta aynu la sugan gobolka togdheer dadkiisiina usoo noqday usoo hiloobay wuxuu inoo sido iyo weliba maanta goobta loo kala tegi maayo baan filaya abwaan faarax murtiile ugu horreyna ku horeeyo taariikhdaada kooban nana siiso iyo sidii fanka ood ku soo gashay xilligii aad gashay siyaabahaas oo dhan fanka markii aan dee dhashayba waa iskaga bilaabay waxaa la sheegay imika hooyo aabay sheegeen inaan sugaan badan oo aanan garanay anugu xilligan tiriy waanu yaraa ayay haddai sheegeen runaantii walaalday laakiin runaantii waxaanu fanka ka soo biiray magaalada abudabi koox la yihahdo waa beri shamsul amal oo madax ka ahaa cabdiqaadir xirsi faadma qaasim ugsada alla yarxame dhakami hanuuniye wuu ku jiray xakiima caalin cabdinuur baa ku jiray waxaa ku jirtay cismaan bullo way badnaa dhakami waxaa ku jiray muxuu ahaa dalama soqdaas kareyo muxuu ahaa alaasa kaga beeray anigoo yar waliba oo tinaija ayna abudabi kaga beeray dabeetana hayso badan iyo rawaado badan baan ku sameeyey weliba ay mataleen xataa fiilaya dhalanteed yaa oo ay mataleeyeen hanuuniye iyo faadma qaasin iyo muxuu cabdinuur iyo xakiima caalin iyo kaltuun sheekh ibraahin iyo mataliyeen oo layahdo muxuu ahaa layahdo dhalanteed inuu matalay marka halkaasaan fanka galay wasa aad iyo aad baad mahadsan runtii waxa weeyaan taariikh kooban isla maraantaana wax laga fahmi karo abwaan waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kale ku weydiiyo xagaad ku soo barbaartay dowlankaaga hore mise xaggaa carabun baad ku dhalatay oo aad fanka ku gashay oo aad ku iskuulkaagi iyo jaamacaddaadi waxaagii oo dhan may anigu koonfurta soomaaliya kusoo barbaaray dabeetana marka dambena waxaa u gudbay xagga carabaha dt maxaan kusoo barbaarayba dee waxaan kusoo barbaaray koonfurta soomaaliya waxaan ku barbaaray muxuu ahaa haddana abudabi waxaan kusii barbaaray ruushka waxaan ku barbaaray boland waxaan ku barbaaray chek republic waxaan ku barbaaray jarmalka waxaan ku barbaaray muxuu ahaa ingiriiska waxaan leeyahay norway ingiriiska dee waxaan ku leeyahay dalinkagaa dhan intaa jira waddan walba waxaan joogay mudaa shan sannadood lix sannadood baan joogay soo arta maa haa de markaa lama odhan karaba adigoo iska barbaaray xaggan qabal ku barbaar xaggaana barkale ku barbaar yaa markaa runaantii qurmuhu ay u badnaydba noloshaydu waa tahay abwaan aan intaa kaga soo gudubno taariikhdaada kooban ee waxaan doonayaa inaynu qaybta gabayada haddaba usii gudubno gabay baa jira uma laydhahaan jeclaha inay barnaamijka ku furanno isla marhaantaana aada u tirisay inankaaga gabay aada u qayro badan weeyaano bulshadu inta ugu badanna ay hadalhayso oo ay tiraahdo gabayga uma yacnii talow inaan ku qisadas ay ku timi bal nooga xoogay nooga taabo bismillaah gabaygaa waxa lee umal wuxuu soo baxay sagaashan iyo sagaalkii waxaanu joognay waddan kale anu tuweriya ka go-ay soviet union magaalada vilnius inankaygii koobaad wax ku dhashay halkaas goodoon waxaanu ahayn safar baanu ahayn sagaal baanu ahayn abudabi baan ka nimi gabadhu halkaasi kuma mushay halkaasaanu ku baxnaaninay halkaasuu inankai ku hadal bartay kaan baana la geeyey srilankaa joogta
waxa joogta ee hindi baa joogta afghanistan baa joogta iran baa joogay waxa soo talo aha cid kale ma aragba dabeetana qof qolo soomaali ma joogo ilmi koobaad meesha ku dhashay ayuu ahay soomaaliya ama madowba dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayuu cararay ha dabeetana markuu cararay ayuu u galay reer dabeetana reerkii ayaa caruur baa ku ciyaartay meesha caruurtii baa la ciyaartay markuu la ciyaareen ayuu haddana ay caruurtii ay guri kale wada galeen gurigii baa isagii laga soo celiyey anoo halkaas ka daawanayo kale halkaas kore guri weyn waa laga soo xidhay markaasuu ooyo markaa ina yar baa tiri aabo soomaaliyaayi oo ruusa oo ah afghanistanada soomaaliyaayi ina yar bajaaga miyaana ka celiya msmasuudi may darwaaso karo albaab ka celi albaabka laga celiya miyaaba markaasuu ooyey waan ka daba cararay waan ku cararay waan soo qabtay dabeetana markaas waxaa dhacday ma waan galo waxaa sadi reerkaas ay soomaali ahaan lahaayeen albaab wax kasta soomaali isku qabteen way wax walba way dawla ciyaari lahaayeen way soo dhoweyn lahaayeen caruurta la ciyaari lahayd oo hadday soomaali ahaan lahaayeen laakiin dee balwaa kaas waa sheeye dee ilmiheeda kaasi din waaye waxaana caruurtu badnaayeen afghanistan iyo iran afghanistan iyo iraantana faris baa laisku yahda markaa wuxuu cunayaa aada gabay adaan kuu tirshee maxamed ow aabe waxba nimaan ogeyn baa tahay oo abaydinahe ibtida dhulkaagii jirtay ayo xumadiisa haddii aad ogsoon tahay niyo ugu maado idiene amankaaga yaad qabi lahayd aamusii yaabe kumanaan agoomoobay oo aabaley taagan iyo kuman asay qaadatay oo urugay hayso iyo kuman afkii waxay gashaan oo matida waayey iyo kuman indhaha laga rido ula ku tiicaaya iyo kuman ayaa yuranayaan cidina eegaynin iyo kuman ardaa buuxay oon inan ka soo toosin iyo kuman iskuulkii cilmiga efiye maankeenna ka ayaan daraystay oo kacay weerarkan aadno iyo kuman aleylkii dhalay oo qaxay aroortiina iyo kuman iniyaha naxriga aase malihiisa iyo kuman intii dhamatuun qaata axankooda iyo kuman haddii ololasho siol kuminaaya iyo kuman ibleysoo dirto guudka ka islaama intaas oo alhumaa fadhida aradkii soomaale indhahaana sii karin haddaan aabba tegi layni untun midatay aanada luntiyay eebadiya dhiigga ashallimatay aasayda iyo ohintiya weyda naaga haylmaynaaya iyo gabla'aanteenna axmaqyaa ka talinaya iyo odaya shaydaane arxanlaawayaalbaha kacay aradkii soomaale ugeybka iyo waxay laynaya aarankii kacaye ugxanta iyo waxay jiminayeen ukuntii noolayde umulaha hadday dooxayaan waa afkala qaade arligii ugbaadkii lahaa ayda iyo dooga umasba ka qiiqaaya iyo ooniyaha raade onkodkii daruurtile waa imatirkiisiiye waxaa labagaa abaal dhacay rabbiga quudse aadmigae haddana ooda loo rogina waa ayba mahadiiye mid ambada mid eekaanayo ali sidii foofa mid abdala mid laga oo ayaan weligii loo aayin mid uunka goortii la jiro uriyo dhiiggiisa intaasoo iblay soo xulay oo urushay shaydaanku oo aan aqoon kala lahayn ololi mooyaane oo laga inaabsaday ayaa ooshi maamulaaye ogolaanna mayna beriya amar ku taaglayne haddaad ubadkii soomaaliyeed adigu doonayso ubax kula ciyaariyo haddaad aynigaa tabayso haddaad midabka qaar kuu eg oo aad afkaranayso indhahaagu doondoonayaan kuma ag joogaan agagaarka kuwa naga xiga waa afghanistan aqalka gashaba waxaa ku nool eeshiyaan badan abti habaryar ee diyaadan ubad ka sii beermay ehel kale ha joogo iidada agab wadaagtaane awow iyo ayidana waa kala ahaateene haddii ay albaab wada galeen ubadkii reer faris oo ay albaabkii xidheen haddii ay afaaf wada galeen ubadkii reer faris oo ay albaabkii xidheen adigu oo taagan ummaddeedii maahay dadkan waa junabiye kuwii ooda kaa rogi lahaa way kala roobeene ingiliish urdo iyo afruush looga deeraanta hadda adigu soo rusaad ku abaysid armeniya georgia haddaad ugtan weedhowda inkastana afkeenna ahayn eed kumaad lahayd eelkii dhibaatada ciddii aastaba iska leh nin hadduu amley qaato oo geliya uurkiisa ax inuu yidhaahdaan oo midaan la eegayni iyadaa is eeday oo ciday irsitaan jirini
كان
بل إن قرأت زيادة هاي وقرأت دو ديسو إني قولي غير حنان كرتو وقاري نقون ايسو كو كاس سؤال كامبو قرأي لها قبل إيه وابر وحي قبل دون دونتو كركي إيه حلبة ولا وحي قرأي سمان كيدا يقوشو قوين هذا قرأتو ميشي كاستيبة تسلامتان كرام ما يواع عيب تتبع حاشدو قرأي أنا وانقلتا نقون حتى نقودو شوابت هذا قبل إيه وابر وحي قبل دون دونتو كيسا يشي وين قرأ لهاتا بلنا يكسير خرنتا غان قورت الهوركيو ياني قبتهاي وان الله بارين كرو سمين تيسا كو قاسو عال خلايو قرأي هذا مروه قراشا لعير قيد كايقا رسوغا هاوشو ايقا على هيدا ولكتو ايقو نوويا لا هذا قراشا لعير ميقا على وشيد قرام ما يواع عيب تدبع حاجدو قرأي انا وان قلتا نغون هذا نقودو سلاشا لا كستي بيتا مدال شكتيك على الله هو مروه قراشا لعير كيف كان سوها وشو مغمض كوكوية وكروكا ولا علي بني بني كركتو عن قلب لي كوه يستة يعني كنت قبل شكر كنت عقيسه كو قاس سؤال خلايا يقرأ إلى هذا خد بون قرأت كنا خسيما كويا نسلامين مدو حقو بيا كدقة مدو حقو بيا وكدقة مدو حقو بيا مدو حقو بيا وكدقة مدو حق مية وكذا قابس لقيتي مدو حق مية وكذا قابس لقيتي من نو قرصرون والله جيت كلا قش يا جو هذا قرش على ميت قال ليش كلام ما يوا عيب تطلع حاشة لو قرأ أنا بنقطع نقول أنت نقول سوا شادة تقول بون قرأت كلا كسيما كل ناس دامين من مد كستها قبل وقبو أيا كيسي تكلا أنا كرو كوكونية وعلى كوكارا كوريا الكروس على وانقل مكالي حن أثناء على القلب خلي عارك قال ما شيء يسيت واحد شيء اسمه عليه ها ها بقصونا يا هنا يا قبل إيه وبري هنا أنا قلي كارا أنا قلي خلي قلب خلي عارك ملاي كتبون بيحكي له قيسوب ها كيف بحاسبيه وحن ما نسمع قيستي حساب قولني يقول الله بدك قرر بل إنه لك هسي أي هاي أو قوش هنا دونه إنه قول إسلامي إنه قبل إسلامي تغلو يقول يا هوش إيش كو قاس سؤال قابل بيقرأ سعادة قاعد لراعه وعروه قوت خلقا سعره قاعد لراعه وعروه قوت خلقا سعره وولوا كي قابينا سعره قرب كيسا قاعد لراعه وعروه قوت خلقا سعره وولوا كي قابينا سعره قرب كيسا هذا القرشة لهاي مدقع لأي شيء كسبوا عمل ذا شكتي كحلوة كذا راعه عروق كود كذا سعره ويبقى كي كمين سعره كم كيسة ولا سعر قلني رغلي يا وش قول كيسة ها كوك كوك مركي كراتو مركي كراتو إنه جيسي هاي كوش هنان دونا مركي كراتو إنه جيسي كوش هنان دونا ترى واحد كوكا الان ايه يقولوا يا غليلان كنت هو عذاب ولا احنا لما ذاك يسود كنت يا حق بصوح شاكيت كعام بحي كمان قول الله تبرك قلبك حيستان كنت سعود كرمان ماذا واحد سعود واحد فدك قويان با بغلا كنت هو لأنه حيكي بكي بولان با قرح ده او قد كدكو كران كبالي سوود شيدو او قرسي قار كاري كاري هرا كنت اسعود ويسا يخي قوانا سين لا قلائي ارتع الله شريكو غلفلستان وانا كاشر الله قرأ وران كاشر لوقرا وح إيه وران كاشر لوقرا كرد مذوبة حريق كذا لوقرا وحي كوكان كبدي لدون أي قار خلا كورا كبدي لدون أيو قار خلا كورا كسي كي كبيسي هم مركو كان أدوكيس هم انقرين لما كيها ويكا كبيان كسي كي كبيسي مركو قال أدو كيس كمون قريبين لمن كلا بك كبا يعني كوسا مركي وضع عنان قريح يقال كود كبا يا أبو أنا كبا قد عدالة وليين هم قلوبي سيدين ما نقع شونين نكستا كل سوى وقبانا ناي تبتنو ولا سلا الله ولا سيحانا يا ولا سيحانا يا ولا سيحانا يا لا دي كذلك المدريري كبا يا إنك قلوا لي أكمل واحد قبل كسيان با مركي قودي ما تنحب لي سوري دوكي مدو لو اوبا كوستا كيداك تيدا و
hamba gooni loo soo dhigan gacan la taabsinin oo fara laga sii gudub riixaan xay gabadha siin lahaa ayaa goorka loo tagaa gaawiyal ayaa la hor dhiga caana geelalay labada ninkan waa ogtiin gacal wadaagtiin kuyaal iyo kuyaal buu tagaa guurka guurka reero kooshkii dhowaa mid baa geel ka bixiseen tana waa gadaas oo kale goobta loo yimi ha gabayaha buu ka ugu cadaalaa markii hore kasoolay ilaah يا قدوشا حينو كرغارو وناك حينا كرانسيو مركا حيقا كفراني وكي كان احسنو دي دي كاشالا ياشي لغلق ولا شي عورت كارتا سميسي ابنكو كوشا نو دداتي اللي لك وقب اللي لك وقب عالي سان روكالي انا نو قدو انا ابال كوري نغو تابا قد كحيقا لبادي ننكان وقتين كالو داكتين كويال ايا كويال بو تحنا كور كريرو كوش كده وثلاثة بقال كده بحسن tana waa gadaa sukuul goobta loo yimi kulligii ujeedana waa gacashay inantiisa kulladeen maabtiga yihiin gacashay inantiisa kulladeen maabtiga yihiin gadi gabadhiisa inuu guursan doono ilkaha loona siiya inuu guursan doono ilkaha loona siiya geela iyo hortiima wadnaa oo gabaatiya geela iyo hortiima wadnaa oo waatayn gabaygaasi runtii aad iyo aad buu dhariyay waqtiguna waa inuu gaabanay ogad ka filan laakiin qaybtiisa kale barnaamijka dambe aan ku qaadan doonaa agwan waana gabay runtii ka hadlaya gurdon iyo yaxniis iyo abihii dhaqankii Soomaalida taariikhdii hore iyo guurka sidoo markii hore qaaliga u ahaan jiray hadda sidoo yahay abaan anagu intaa kaga gudbeyna waqtigeenu ku gaaban ogad maadaama inuu barnaamijka baarti kala qaban doonaa wiilka dambe isugu iman doono yaa jacayshay inaad salaanto dadku kala ma salaamaya waxaan kala macnaanayaa lagu waalay yar yar markii wiil yar uu dhalay maxaa ka xanaajiyay waxa la xanaajiyay waa yaraan shiriidi yaraan isku yahay waan galay tii waraa yahay waan qoray tii yar waan iska jaraaday hagbad yar waan galay waa tii shiriid waan tii taala yar buu jiray odayna waan si kaxay waan walaal yar ma hayo ku mahri xariir baa loo dhigay aro si waa loo sameeyay kan yar waan jiray ilmi yar baa la sameeyay markii ilmi la sheey aan wala iska yaraya waska yar yar yuri idan si hooyo dhabay noqoto war aan in meey war bambar kimey war sorgo horose hooyo war ilma ila eeg war maxaa ka qaldan anigu waska yar lahayd anigu wali anigu wali waan yaraa ha ilaakiin inta hooyo noqoto war maxaa ka qaldan war inuu ooya war dhaqtirkiiki tii naga talo fas waxa soo yaa kubadii anigu waxa kubadii tii waska yar yar marka markii wiil yar la ilaalay tii kala ka qabstay waan u talaayay ninkan iga furaay waan noole marka ka serious tahay aan ku dhimay ma serious ba tii waan wada kursanayna marka xanaaq yar ba ma xanaaq weyn ma hayn xanaaq yar ba markii markii la xalilaa markii wiil yar dhalay soo xanaaq yar ba dhacay waxay markii yar yihiin ay isku sidaan inanta ka hor weynaatay ku hooyada oo hooyadu ay runta u sheegtaa abu martaba sadex iyo afar iyo boqolado ayuu saxsuustaa oo mas-uuliyadku ay kortaa laakiin hooyada markiiba mas-uuliyadu ay fuushaa taasaan kaadi mka waxaan lahaa war marka aa iskuurstaan yarirtiin la ogaada hablaha la ogaada dhasha la ogaada oo muxuu ahaa iska ciyaarana oo kubad iska ciyaarana oo ciyaalkaaga raacraacin marka waa taa weeye yaa anaga igu maydhacine idinkale matelay shac caruurta dhalinyarada maanta soomaaliyeed waxaan salaamayaa ummadda soomaalida oo dhan baan salaamayaa iyo dadka garanaya dhan baan salaamayaa hooyadii aabaha iyo walaaladii iyo caruurtii salaamayaa iyo xaskii salaamayaa aad iyo aad baan leeyahay salaamayaa adnoo ku salaamayday bal bal arshe baan salaamayaa bal bal arshe bal bal arshe bal bal laari waararkiina halkan waxaan aad iyo aad iyo aad farxay uga salaamayaa oo aad iyo aad iyo taageeraan u ahaa iyo sidoo kale bal bal arshe channelkiisa iyo dadka shaqaalahan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa Yasiin Balbalaarshe iyo YouTube channelkiisa waxaan kale salaamayaa channelka Farxaan Xarago oo saaxiibka ah aad iyo aad u salaamayaa waxaan kale Farxaan Xarago Xarago wax naga sii waxaan kale halkan wada ka salaamayaa muxuu ahaa aan aad u salaamayaa Abu Washal nin yar oo dhalinyaro
فارح مرتيلة أنا ده أبو أنا كلية تكون مسكوبنا وفنان ومشاكل ليست برام بشكل ضمن نكون قادم دون قيبي سكالة دين عك مرضها وحين أقول سكان وياسين بالبلار شيء يسد وكلية فرحان حرقة أنا قف فرح مصي اسمع له برام بشكل لسه عسين لسي إن وح حسوس مركز تمضن أتكلس عن سام برام بشكل وشان كا فارح مرتيلة يولي بياسين بالبلار شيء سد وكلية يوتيوب كياسين بالبلار شيء kulanti wacna wanaagsan gudaha ba meel kasta naga daawanaysaan iyo waliba qaybaha dambe ee barnaamijka farax martiile